kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka raadka wararka hadaan oo kala ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aan ku leenahay KH Media TV barnaamijka caawa waxaad la socodsiin doonaan anigu Cabdiraxmaan Axmed Cirhola qodobada ugu doorkooda caawa daawan doontaan waxa ka mid ah midowga Afrika oo meel wimiriyay hawlgalka cusub ee xasilinta iyo taageerida Soomaaliya iyagoo magacii hore Atmisna bedelay maleeshiyaad hubaysan oo laban inoo walaalaha ku dilay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya maayirka magaalada London Sadiq Khan ayaa dibad baxayaasha u dilay hanjabaad noo diray magaaladiisa 17 qof ayaa ku dhintay roob mahiigaan oo ka dhacay dalka Suudaan daawadayaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorro lahaatana ku soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku bilownay maleeshiyaad hubaysan ayaa laba nin oo walaalaha ku dilay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya warkaasi oo faahfaahsan waxa ay noo haysaa Asma Gadweyne cidda washa wanaagsan wararka kala duwan ee kasoo baxaya fal argagaxlo oo xalay ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii laba wiil oo walaalahaasi arxad darro loogu dilay gobolkaasi weerarkan ay geysteen maleeshiyaad hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay tuulo u dhow deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo beegsaday qoys degana halkaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Cadaad ee isla gobolkaasi maleeshiyaadkan ayaa goobta ku dilay laba wiil oo walaal ahaa kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Cabdikariin Axmed Carabi iyo Cabdinaasir Axmed Carab waxaa sidoo kale ay dhaawaceen hooyada qoyska iyo caruurtii kale ee ku sugnaa guriga arrintan ayaa waxay dhaawacaysaa heshiiska nabadeed ee dhowaan laga gaaray colaadda beeleedyada ka taagan gobollada dalka Soomaaliya midowga Afrika ayaa meel miriyay howlgalka cusub ee xasilinta iyo taageerada Soomaaliya iyagoo magacii hore ee ku meel gaarka ah Atmisna bedelay golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika ayaa meel miriyay howlgal cusub ee taageerida iyo xasilinta midowga Afrika ee Soomaaliya kaasoo qaadanaya magaca AUSUM wuxuuna bedelayaa howlgalka ku meel gaarka ah ee Atmis howlgalka AUSUM ayaa bilaabanaya January 2025 kadib markii la meel miriyay qaab dhismeedka iyo istaraatiijiyadda howlgalkan cusub ayaa waxaa la sheegay inay taageero gaar ah siin doonaan dowladaha kale ah Masar iyo Jabuuti kuwaas oo muujiyay rabitaanka inay taakulanayaan ciidamada uu ka koobnaan doono AUSUM hore waxay u lahayd magacyada kale ah Atmis iyo AMISOM oo ay ku shaqayn jireen magac beddelidan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu qarax dhowaan ka dhacay dad badan ay ku dhinteen magaalada Muqdisho gaar ahaana xeebta Liido dhanka ayaa dalka Ingiriiskana maayirka magaalada London Sadiq Khan ayaa u digay dibad baxayaasha isagoo hanjabaadna u diray magaaladiisa maayirka magaalada London Sadiq Khan ayaa u digay dibad baxayaasha hanjabaadna u diray magaaladiisa haddii aad sharciga jabiso tallaabo ayaa laga qaadi doonaa duqa London ayaa u digay dibad baxayaasha ku hanjabay inay London ka mudaharaadayaan Sadiq Khan ayaa qoraalkan uu soo dhigay bartiisa ku sheegay inuu ka warhayo warbixinada midka kooxda midigta fog ee qorsheynayaan bartilmaamadna ka dhiganayaan goobo ku yaala London isagoo booliska kala shaqeynaya ilaalinta iyo dhismayaasha la bartilmaameysanayo falal rabshada wata iyo qalalaase ka dhacaya wadooyinka London looma dulqaadan doono haddii aad dembi gasho waa lagu xidhi doonaa waxaana lagula tiigsan doonaa sharciga ayuu yidhi duqa magaalada London duqa magaalada ayaa qiray in muslimiinta iyo qoomiyadaha laga tirada badan yahay ay dareemayaan naxdin iyo cabsi wuxuuna dadka London degan ka codsanayaa inay la socdaan xaaladooda iyo saaxiibadooda dariska ah ugu dambeyntii 17 qof ayaa ku dhintay roob mahiigaan oo ka daayay dalka Suudaan roob mahiigaan ah oo ka daayay waqooyiga Suudaan ayaa sababay dhimashada 17 qof sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadku khasaaraha ka dhashay roobkaasi ayaa uga sii daray xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhashay dagaalka sokeeya dalkaasi ka socda 16 bilood ee lasoo dhaafay korontada ayaa ka maqan magaalada Khartuum dadkuna waxa ay ku hoyanayaan meelo bannaan ah iyagoo ka baqayeen marka lagu roobku soo da'o ilaa 11,000 oo guri ayaa dumay sida uu sheegay wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha Samir Sacad oo la hadlay warbaahinta Salaasadii ugu yaraan 117 qofna waa ay ku dhaawacmeen dawadeena waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka raadka wararka oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Cirhola intana barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh